kulanti waan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka habeenta rajiga shabeelle qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida uu xukun ku riday saddex foolo haysto qarxii lagu dilay wasiirkii hore ee cadaaladda koonfur galbeed ee soomaaliya askari dhaawac loogu qaaday magaalada muqdisho uu ku dhibaataysan dalka turkiga hay-adda hormuud salaam foundation oo tababar u qabatay ardaydii heshay deeqda waxbarasho ee hormuud telecom qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeen caawa ku daawan doontaan ee u diyaar garoowa iyagu iyo faahfaahsan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya xamse cabdi barre ayaa booqday isbitaalada lagu daweynayo dadkii ku dhaawacmay weerarkii al-shabaab ay ku qaaday hotelka xayaad ee magaalada muqdisho ra-iisul wasaare xamse ayaa wuxuu warbixin ku saabsan xaaladda caafimaad ee dadka dhaawacmay ka dhigaystay maamulka iyo dhaqaatiirta isbitaalada ordugan iyo sidoo kale madiina ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dhaawacyada culus ee aan dalka wax looga qaban karin ay dowladdu qaadi doonto waddanka dibaddiisa isagoo intaa raaciyey in sidoo kale ay dowladdu qaadayso bukaano kale oo isbitaalada horay ugu jiray wuxuu ballan qaaday in dowladdu ay isla xisaabtamayso islamarkaana ay qaadayso mas-uuliyadda wixii dhacay oo lala xisaabtami doono cid walba oo hoosheeda gudan weysay ra-iisul wasaare xamse ayaa u mahadceliyey dhanka kale ciidamada soomaaliyeed ee naftooda u huray inay soo badbaadiyaan shacabka soomaaliyeed oo uu sheegay inay yihiin mujaahidiin dhab ah waxa uuna tacsi u diray ehelada iyo qoysaskii dadkii ku shahiiday weerarkaasi isagoo alle uga baryay inuu naxariista janno ka siiyo kuwa dhaawacahna uu alle u boogadhayo inna lillahi wainna ilayhi raajicuun walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuc wanaqsi min alamwaali waalanfusi waalthamaraati wabashiri alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wainna ilayhi raajicuun inna lillahi wainna ilayhi raajicuun waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan shuhadadii ku baxday gacanta kuwa aan ugu yeeri karno inay yihiin abnaau jahannam ama ciyaalkii naarta kuwa ay yihiin waxaa kaloo oon runtii u ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa inuu u boogadhayo inta ku dhaawacantay dadka soomaaliyeed inta ku dhimatay weerarkii ay soo qaadeen abnaau jahannam waa shuhado ilaahay idinkiis waxaana ilaahay u baryaynaa inuu ilaahay u aqbalo shahaadadooda qoysaskii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeenna waxaan leenahay samri iyo iimaan allah idinka siiyo waxaan idinla wadaagaynaa xanuunka waxaan idinla wadaagaynaa murugada iyo tiiraanyada kuwa dhaawacmayna ilaahay idankiis waxay un tahay dembi dhaaf waxaana ilaahay uga baryaynaa caafimaad degdega inuu ilaahay siiyo waxaa xaqiiqa ah dadka soomaaliyeed inay ogaadaan ninkii cumar bin alkhadaab dilay radia allahu tacaala canhu ee cuhmaan bin cafaan amiir lmu'miniin dii nuurayn dilay radia allahu tacaala canhumaa labadaba inuusan ayaga daynayn waxa u yaalaayey waa laba khiyaar mid un inaan dooranno annaga iyo shabaab iyo magac saxda ay leeyihiin oo ah inay yihiin ciyaalkii naarta waxaan kala dooranaynaa inay iyagu noolaadaan iyo inaan innagu noolaanno laakiin islaba noolaan karno waxaan rajaynayaa sida shacabka soomaaliyeed go-aanka ugu gaaray dowladooduna ay ku hogaaminayso inay isdhaafiyaan inaan isu dhaafin doono dulqaadkiina inuu dhammaaday ayaan rajaynayaa waxaan rabaa inaan halkan ammaan iyo bogaadin uga soo jeediyo mujaahidiinta ciidamadeenna sharafta leh ee mujaahidiinta ah ee dhiiggooda u shubay ee naftooda u huray inay badbaadiyaan
caruurtooda walaalahood hooyooyinkood iyo aabayaalkood waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin waxaa tihiin mujaahidiin dhaba waxaana rabaa inaad sidaa niyootaan ilaahayna jihaadkiina ha idinka aqbalo intiinii ku shahiidayna waa shuhado inta ku dhaawacantayna ayaguna waajib ay gudanayeen oo ay dadkooda ay ka difaacayeen waraabayaashaas abnaa-u jahannamada ah ayay ku dhaawacmeen waxaan rajaynayaa in ilaahay subxaanahu watacaala ayagana u boobadhayo waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gebagabeeyo haddii uu ujeedku yahay in dadka la niyad jabiyo haddii uu ujeedku yahay in shacabka soomaaliyeed ee goostay inuu heeriyada abnaa-u jahannam ama ciyaalka naarta ay iska dulqaadaan in la joojiyo oo la istaajiyo taasi ma soconayso soomaali go-aan bay gaadhay waxay ka socotaa heeriyadooda in layska dulqaado galmudug waxay ka socotaa hirshabeelle iyo meelo kale oo dalka ka mid a waxayna si dhab a uga bilaaban doontaa meelo badan oo kale waana layska xoraynayaa ilaahay idinkiis mar alla markii ay xukuumadda usoo jeesatay in ay gargaar u fidiso dadka soomaaliyeed ee abaaraha la daalaa dhacaya markii ay xukuumadda soomaaliyeed usoo jeesatay in ay gaarsiiso biyo iyo dawooyin iyo gargaarka kale ay u baahan yihiin ayaa waxay go-aan ku gaareen ayaguna inay ku mashquuliyaan in ay dadkii la badbaadinayay inay ayaka laayaan marka waa gacan wax badbaadinaysa iyo gacan wax dilaysa dhanka kalena maxkamadda ciidamada ayaa xukun ku riday 3 qof oo loo haystay qaraxii lagu dilay wasiirka cadaaladda koonfur galbeed ee soomaaliya sida warbixintani uu ku faahfaahinayo xasan kaafi xaaji maxamed maxkamadda ciidamada qalabka side ee soomaaliya ayaa xukunno kala duwan ku riday 2 rag ah iyo 1 dumar ah oo loo haysto in ay ka dambeeyeen diyaarinta qaraxii lagu dilay allaha u naxariistay wasiirkii cadaaladda maamulka koonfur galbeed ibraahim lugbuur iyo wiil uu dhalay xilli ay ka soo baxeen masjid ay ku soo ogeen salaadii 29-kii julaay ee sanadkan xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xustay in maxamed ibraahim meris nin lagu magacaabo oo lahaa abaabulka qaraxa lagu dilay wasiirka iyo wiilkiisa ee ka dhacay magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay maxamed meris ibraahim oo maqana ah ayay xeer ilaalintu sheegeen inuu ka mid ahaa raggii ka baxsaday xabsiga magaalada boosaaso xilligii ay weerareen degaalyahanada al-shabaab ibraahim meris ibraahim ayaa xeer ilaalintu sidoo kale waxa ay xuseen in uu lahaa fulinta qaraxa ehel dhowna uu la ahaa wasiirka la qarxiyey ee wasaaradda cadaaladda ee maamulka koonfur galbeed falastiin aadan shucayb oo ka mid aheyd eedaysanayaasha ayaa ka hor hadashay fadhiga maxkamadda saasbay ertay qofka bareway weyday sheeg bali erenankaas ka sheegeen in maka soo bahe lambarshaysii maka si ow ay in sheeg makeen sheegaa ari suuga ku murmo nagane lanankasana wareynka dhiibta bushah oo hiriday walaalo maanu nanka ay haay maka saas midana keen sheegata maka saas ay ari makasaasma barakasaadamabalaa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 
وين كوي إير مدوي كدليل رونا مكسور لعنة كسور ميوسين مريت سيتا كسات يه يديب تيار دت كمركلها بودي أنا والكلام وش إلى إلوك هاو حسن علي النور شوته قدوميها محكمة إذا ماذا قلب كسيدي صوماليا أي شيء إن إبراهيم ميريس إبراهيم يما قنا محمد ميريس إبراهيم أو وضع الشيء لغو حكومي دلتو غشاء هالكا فلسطين آذن شعيبنا لغو حكومي شن يطبن سنة وحبسي إذا سنياشا مانتل حكومي أي الله هيستي
ادعاه ان اي كدن بيين قرح اللو دلي الله اونا حريستي وزيركي وزارد عدالد مامولك كونفر قلبيد ابراهيم لقبور يويل او دلي او سقالي لباتنكي بشي جولاي لبادكون يلبي لباتنكا قرح المينا اللغولة اكتاي وضاي مريين حلي اي كسو بحين مسجد كويا لما قالد بايدابي حارونتا قبل كباي حسن كافي حاجي محمد شبل التي في مقدشو أسكري داوع اللوغة قاضي مغالدة مغدشة سوماليا يا كودي باتي سندلك تركيغا لبناهان يا لغو مغعابا محمد إسماعيل وحونا كميدها عدمدة دولادة سوماليا بالسئيمينكا ولبنا داوعا وكسوغان دلك تركيغا هالكا يونكو حانون سنيا محمد يا داوعاني وحو كسوغاري ديغان كبسراي كاترسان قبل كشبه لدهوسي كغدال مركي ديغان كاسي دغال كود لحمري عدمدة دولادة سوماليا يحو قال شباب ورياها تركيغا عبد بشير عبد القادر ايا وركني نوصو دري قردو الله وعدي بني محمد اسماعيل عبدي وكميدا عيدن كحوغة دالك الصوماليات جارهان عيدن كهورن تسهنك حل اوهو قد جري شقادة قرنك اوهايو ايا وحاو داوع دران كسو جاري دقال عيدة مدى الدولة فدرالك الصومالية يدقاليانو كاترسن الشباب كودح مري ديقان كبسراء وكاترسن قبل كشبه الله هوسي محمد اسماعيل عبد حيلي قانوحا وكجرا مرحلة دادو اذك وحاونا داوع دران كسو قاري خياب تسري اجر كيسا مناقو سنهيلين دبيبكي عافمات او هيلي لها اسكر الدفاع عدالك ايداد كدرتو دو داوع مي هو يساو كي يالو مقالة اسطنبول اي ودن كان تركيغا ايان كو بوقضي وحاونا كدل بضي ومدى محسنين تا اي مدح داوو سرايسا دالك جارهان مدح بيناها جمهورين دا فدرالك الصوماليا مدن حسن شيخ محمود ديريز الوزارة حكومة دا صوماليا مدن حمزة عبد البرى ان داوع يسالو استاغو سي او هيلو دريل عافي مادا ولالك لدى شي اسكريغان انو حنا عوني كرين وحنا عن عبي كرين ناو احكسو غاري افكا درتيس ايا سي كجرتو نحريس كلا هادلي مدحدة دالكا يولالها الصوماليات اي جعال صدقادا انسي دقدق اهلو قرمدو ولالكيسا او داوع دران كسو غاري قيابتا سري اي جر كيسا مالي هو اسمان علي اسمان لو يغانو اسمان حكو روتي وحجرتو ماتا ina la wada bulshada Soomaaliyeed umadda muslimiinta ee istaagtay qasatan Soomaalida ee dadka tokiyan kuna lahayd wax badan muddo adiga siyaal bilaaba ee waxaan joogaa walaalkii wadaaba oo qaranka ee hoggaan qaran ee Soomaali wax soo gaaray ee sadexdan sidoo kale waa ay xaalad ismar xaalad sadexdan oo sahlan marka waxaan rabaa ee askarigaas ولكن هناك اشياء اخرى في اسماعيل عبدي في اسماعيل عبدي أنا سوق على الأكس سوق على طرب حكدة ذي مرحاض وعاد يا دوارد واحدة كان سوق نهيد موقع دوارد مكان كي ماني أرت بلوجي مكان سوق عني في سد الحيس أنا مش كسوق مني خدت مستني كان في سد الحيس وانين بكان سد عمر بسلو جدا أدير تاني يا دوارد أنا ولاك سوق أنا سوق هيا نهيد ولاك يجي ليا ما هن من حرب تصور على الشارع ندرة سوق أرت ما هن روسو قتاني يحب الصومال في السرعي هي سمانة بيتو تبرع فريتون تبرع في السرعي بروك الله يعني لها في السرعي إذا منا ويجوه رأي من كان حقوق الرسول الصغيرة لو كان سراكي أيو قرتي إذا منا أسيب ويجوه رأي مركز حدر تن محاد جت حدر تن أسكر هدو بس هلي أو مركز وجري هدي هلي عم تنا لا مقر لين اللي هلي لا سيدنا الله بحناي مجال المتشل ولا ولا هستي ولا هستي sastarkeed aru yiro aha xilliga sidaada maana in askiri u ahay hadda oo sidaa intoo maana in qaranka Soomaaliyeed in dronalkii in dronal aan dhigin dib badane in ilaalada sukumida hanikan wax badan in soo xal gudbiyaan xubnta Soomaaliyeed oo muddo badan ku soo jiray hadda tan dadka soo burburay
حدرتن مرحلات التهيئة ماتن نندرو في سنة هكذا ليالو وهلي قرن كسوج الجبي وما أنت إنه معنا بالحبي إنه معنا إن وحول وحبذن بالعسير يو وحول بالقرب استقبلوا موتشو لأن هنتي مو متفنين إن ماتن ودي أو ماشل جولجان جولجان جدا إسطنبول أشون هذا تقصون جولجان إسطنبول كويلا ولو بقول بشيء أسكدي ما قرابة يعني قديم تقول معنا نقدر استأجرتي إذا لا أوجدت إنسان سيال بلا مش أنتونه دولة دوحي حاجة قصة أذن أما إن التاس منا أنا كجت أما قابسة كأوه وها أو منا أذن كدولة نوري مثلاً أكين أو شيء إنه هيتا إن ده وينا إن فرق سوماليا أو منا أو سهيو وانا أحسش مني إن سوسرة قرنك مع إن عندي أبو بره مع ليا إن إن أهم تاني وحبلاً بمشي منا إن كم تاني ونسويش شنتي نقول بعض دولة دولة حالية فنحن بعدنا نودي بي اللي يسجل تلوه وعي هنتي ما نتعلم إنها معنا يبرح بوشك صوم مغلو تازن هايو كلفتي وفر دوا دري مكتان أدرك سجوين مركب أكون لا دروفا كه معنا يكون هسه معنا ودري مكتان ونيم بكان لتشو سلا درتي من أوصل إنه هي تمامته إنا واوي لما خرجنا ويانا دي كف واوي نن نقول بابا ولا يمسك إنا أمد سامارين اللي وذاتي أكو قصبان تايوايو اللي نيك بكان عنن حرب سو ما عنن واقف شلي نن أنا حرب له أها ما أنت نحب به إلى به يو أمد سامارين بشير عبد القادر تي في كشبيلة مقالة إسطنبول ودن كتركيا وقدمتين هيئة هرمود سلام فونديشن ايا تبابرو قبطي ارضي دي هشي دياغدا وحبرشاي هرمود تلكوم تبابر كان ايا هاميد ارضي دي كغفا ايدي سنين مادوين غارا كغدال مركي اي هلين دياغ وحبرشو يدون ارضي دان سوماليا دي مانتا تبابر كوفرني ستايا يومهد عليين هيئة هرمود سلام فونديشن او تبابر كاني سوق من قابسي سكري احمد موسى هيئة دمستر ايا وركان hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa u qabatay tababar aqoontooda kor loogu qaadayay ardayda heshay deeq waxbarasho ee Hormuud Telecom waxaana loogu talagalay ardayda in tababaradan oo kale loo qabto xilliyada fasaxa ay ku jiraan tababarkan ayaa ardayda waxaa lagu bareeyay maadooyin gaar ah si ay uga faa'iideystaan si shakhsi ah isla markaana waxtar u leh mustaqbalkooda maareynta xasaradaha taariikhda Soomaalida cilmi baarista dhaqanka ama dabeecadaha wanaagsan iyo samaynta qorshe shakhsiyadeed ay ardaydan ku baranayeen tababarka raaxo xuseen xirsi ku xigeenka Hormuud Salaam Foundation ayaa ugu horeen faahfaahin ka bixisay tababarka waxa maanta halkaan nooga bilaabanayo tababar ay soo qaban qaabisay Hormuud Salaam Foundation tababarkaas oo loo qabanayo ardayda minxada ee ka bixisa minxada Hormuud Telecom ee tababarku wuxuu socon doonaa 6 maalin oo maanta ay ugu horeeyso tababarka waxa ka qayb qaadan doona ilaa 90 arday waxayna qaadan doonaan koorsooyin kala duwan oo macnaha kor loogu qaadayo aqoontooda waxa aad ugu faraxsanahay maanta in tababarkan noo bilowday iyadoo xaaladda waddanka aad u qasnayd hadana alxamdulillaah maanta tababarku noo bilowday waxaan ka rajaynaynaa insha Allah ta'ala tababarkan inay ka soo baxo aqoon fiican inay kala noqdaan ardayda mar walba Hormuud Salaam Foundation waxay ku hawlan tahay ama ku sameeyneysa inay kor u qaado ardayda aqoontooda haday ahaan lahayd in jaamacadaha inay dhigtaan iyo dhinaca kale oo ah in la siiyo tababaro in internship lagu daro si ay u noqdaan dad macnaheedu naftoodana anfaca bulshadoodana anfaca gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Abdullahi Nuur Usmaan ayaa kula dardaarmay ardayda in ay ka faa'iideystaan duruusta tababarka ee ay qaadanayaan ee tababarka dabcan waxa ku qaadan doontaan maadooyin halkaas ku qoran waan ay tahay in aad wax badan ka faa'iideysan doontaan qof kasta si shakhsi ah marka qofka aad ii muhiim u tahay marka waxa asiga taabanaya noloshiisa iyo naftiisa inuu ka faa'iideysto waa maadooyin laga soo fikiray la soo qorsheeyay macnaha dhankaasa laga soo rogay oo aan macnaha aan mantaqaan ugu talagalnay inaad uga faa'iideystaan si shakhsi ah aqoontaas aad baratid oo shakhsiga ah oo noqon doonta aqoonku anfacda noloshaada inta ay jirto hadda maanta darsiga qaadanaysaan waa ah mantaqaana sida loo maareeyo xasarad
حصارات أما كونفلكتي معناها حصارات وحكر لا ده هي درجوين هلا ده هي لابلس معناها لابلات كلا دون يصير له ماريو يسيابا يودع يودع كرتو مركو حلقة ربع أمريكا إن أت وفائدة ستان دروس هلك على جنب بحن دونه ودروس كل جات قف كستا وأيدين كأيدين كمدة سي الشخص يوم فايز هذه نقول له هي متقنا مارين تا متقنا حصارتها تاريخ الصومالية علم بارستا لكن كما دعاد وناكسن ايو حالي محاكم محاكمتي ايو ها انا سميت القرشه شخصيه نوش سيد قف كم غوليسن كر حدان قرشه ايو وسميسنن قتل قلب حد وقت هذا اسك فرنادو حد حوق هذا اسك فرنادو حدي فيري وقت هذا واحد دينيه عقلي هذا معناها عدي استعماله ومشكلة عمري جو حددين هاي لأن يرمى ذو حددين تاعي ترى قذو حددين تاعي أنت بقى أظن هاي سنين على يا بقى أنا أتجرد أقسمها واحدة تعليم تسرع وزارة وحبر الشدة أو توبرك كهاللي أياكو أماري هاي ده هرمود سلام فونديشن كالين تاعي كقادني سو هرمرين تاع قانت دلني يردا توبرك في قيادنا وينو مارتي شن دولار صار شبا كان صار شبا لكن ما أنت توبرك أنا فري أولي بالقوة دربي لوسيو شهر لوسيو مركا هرمون سلام وما تعلنينا إن كان دلال كينا معلمين تكيق قادنا سنة وحالي هاي إلهي أجهد إن كسيو توبرك مانت لو تلقى لي أردادين أو كفا يدي سكولشيبك ونوفرين هاي زكري أحمد موسى تيفيك شاب الله مقدشو هل كاسيو نوغر داني هاي وركين عاوات كداوني سين تنفجيك شاب الله تاني وركي حقا سيدا ينبت جاليو